meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan. Alayhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aadan Hoosow. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay kuna barbaaray Soomaaliya. Waxaan leeyahay aqoon heer sare ah oo aan ka qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaalla waddamada adduunyada ugu heer sareysan waxbarashada xaggeeda, waddanka United Kingdom. Waxaan soo qabtay xil wasaaradeed oo federaal. Waxaan soo noqday guddoomiyihii gobolka Bay oo ka mid ah gobollada ugu dadka badan Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado caalami ah. Waxaan ku hadlaa shan luuqadood: luuqadda Soomaaliga, may iyo maxaa, luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga, luuqadda Amxaariga iyo luuqadda Norwijiga. Mudanayaal iyo marwooyin, taagnaashayga maanta halkan iyo isu soo sharxiddayda xilkan waxay dad badan ula muuqataa filanwaa. Inkastoo aan buuxin karo dhammaan shuruudaha u yaalla qofka xilkan soo doonanaya, haddana waxaa jirtay hal shuruud oo aanan buuxin karin, oo ah in inta badan lixdankii ilaa iyo hadda laba reer uun ay xilkan isku bedbedelayeen. Oo ay ahayd inaanan ka dhalan reerkii xilkaas qaban lahaa. Halkaas waa meesha ay ka bilaabato mudanayaal iyo marwooyin mushkiladda Soomaaliya oo idil. Waxaan nahay waddan raba nabad, horumar iyo sumcad dowladeed, haddana hoggaanka dalkiisu uu ku soo baxo keliya reera la ogyahay. Haddii reerahaasu midkood ay soo saarto dimuqraadiyadda maanta halkanna keentay, uu midkii beesha kaleoo laga adkaaday uu ku noqonayo caqabad ragaadisa waddanka oo u abuurta dhibaato siyaasadeed aasaaskeedu uu yahay beel. Mudanayaal iyo marwooyin, hoggaan dabran ma dhici karto inuu dalkan ka saaro marxaladda uu ku jiray tan iyo lixdankii. Waa waxaan 62 sano la dhaqaaqi weyn. Haddii aad doorataan, waxaan aaminsanahay inaan noqon doono hoggaan mudnaanta siinaya dayidda boogaha waddankeena uu ka kicilaa yahay, oo midaan sheegay kow ay ka tahay. Waxyaabaha aan ka shaqayn doono oo wax ka qaban doono, inkastoo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu barnaamij nooga diyaarsan yahay 756 page ah, waxaa ka mid ah in yar baan ka taabanayaa. Waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad loo dhan yahay inclusive politics, oo aan ahayn wax qaqoban oo qayb gaara ay ka shaqayso. Siyaasadda dalka hadda waxay u dhisan tahay qaab xuquuqda ka xira muwaadiniin wax u tari lahaa waddankan. Waa qaab dhismeed ay ku dulman yihiin inta xishoota ee alka cabsiga leh. Waa qaab dhismeed sahlaya in hantida iyo fursadaha dowladda ay gacanta dad yar uun ku ururto. Waa qaab dhismeed aasaya, xaqiraya kala duwanaanshaha dhaqan iyo afeed ee bulshada Soomaaliyeed. Waa qaab dhismeed dhiirigelinaya boob iyo ismuquunin siyaasadeed iyo dhaqaale. Haddii aan ku guuleysto xilka, waxaan fursad siin doonaa dhammaan inta waxgaradka, rag iyo dumar, culimaawadiin, dhallinyaro, inta nabadda jecel, in laga guuro siyaasaddan salka ku haysa geeljirannimada, loona guuro siyaasad nabadeed oo ilbaxnimo iyo wada noolaasho dhiirigelinaysa dhaqan walbana halkiisa ku ixtiraamaysa. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aan ahayn wax afka uun laga sheego. Soomaalida ilbaxa ee dulman, kuwa afka gaaban ee nabadda jecel, iyo kuwa iyagu xukunka isku kooba, dhammaantood way is
sinaan doona. Haddii aan ku guuleysto xilka, waxaan magacaabi doonaa guddi ama hay'ad ka shaqeysa dib u heshiisiin dhab ah. Waa dhab in walaalaheena Somaliland ay dulmi tirsanayaan dad badan oo mas-uuliyiinta ama madaxda waddanka ka tirsan ay u muujiyeen garowshiyo. Laakiin mar walba waxaan isweydiiyaa, maxaa garowshiyo looga muujin waayey dhibtii ka dhacday Baydhabo 1992? Waxaan goobjoog u ahaa oo aan gacmahayga ku aasayay dad tiradooda 400 ilaa 600 ay u dhexayso maalin walba oo Soomaaliyeed oo qalfoof noqday. Cid garowshiyo ka bixisay ama ka hadlaysana aan la arkay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdii la rabay inay fursado dhaqaale u abuurto shacabka ayaa iyada noqotay il dhaqaale laftigeedaba iyo aalad musuqmaasuq. Qofkii aan u dhoweyn ilahaas wuxuu noqday sabool aan haysan nolol maalmeedkiisa, oo ay ka xiran yihiin fursadaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, iyo wixii la mid ah ee uu u baahnaa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii aad doorataan, waxaan si dhab ah ula dagaalami doonaa musuqmaasuqa heerkuu doono ha ahaadee. Aan ahayn qof isagu malaayiin dhacaya ee agaasimo $100 u xiraya. Waxaas musuqmaasuq la dirrid maa. Dhaqaalaha waddankuna wuxuu noqon doonaa mid bulshada loogu adeego oo aan loo adeegsan. Mudanayaal iyo marweyn, amniga heshiis lagama ah. Siyaasadda amnigana waxay u baahan tahay qaabeyn. Argagixisada waxay ka faa'iidaysataa Soomaalida lagu dulmiyey dowladnimada ee qaba tabashada. Ciidamada tababar keliya kuma filna, ee waa in xuquuqdooda oo dhammaystiran ay helaan. Ma haystaan xerooyin, ma haystaan mushaar ku filan, ma haystaan dowlad ka ilaalisa inay siyaasadda ku milmaan. Ma haystaan iyaga iyo caruurtoodiiba caafimaad ku filan iyo waxbarasho. Shaqo la'aanta oo iyadu ah qayb kale oo weyn, maadaama lagu sheego waddankeena dhallinyaradiisu in 75% ay yihiin dadka Soomaaliya ku nool, 65 ilaa 70% lagu sheegay inay shaqo la'aan yihiin, waxay qayb weyn ka noqon kartaa shaqo la'aantu amni xumada ama nabadgelyo darrada. Waxaan abuuri doonaa oon ka shaqayn doonaa in la abuuro fursado shaqo hadduu Ilaahaydu iyo kuwo farsamooyinta gacanta lagu barto si dhallinyarada aysan hal meel u wada aadin oy u aadaan meelaha kale oo iyagu ka shaqaysan karaan. Waxbarashadu, waan ognahay mudanayaal iyo marweyn, aqoontu waa iftiin, hase ahaatee dhaqanka siyaasadda iyo boobka iyo ku salaysan ayaa keenay in manhajka dalka lagu xaqiro gobollo, dhaqamo, luuqado, taasoo keentay inay bulshadu kala fogaato. Waxaa la buunbuuniyey dhaqan colaadeed, gabayo gaara oo hal dhinac ah, halka kuwa kalena la xaqiray. Haddii aan xilka ku guuleysto, waxaan abuurayaa waxbarasho ku salaysan manhaj nabadeed, aqoon casriya, iskoolo lacag la'aana oo dadka tabaalaysan oo dhan ay ka faa'iidaysan karaan, oo aan hal dhinac u xaglin, dhinaca kalena aan dhulka la gelin iyadoo homogeneity laga sheekeynayo iyo in Soomaali ay mid tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa degenaansho siyaasadeed. Anigu xoogga saari doonaa inaan kala madax banayno hay-adaha dastuuriga sida hay-adda fulinta, hay-adda korjoogteynta kule, iyo cadaaladda. Waxaan dhammaystiri doonaa dhismaha guddiga adeegga garsoorka oo shaqadiisu ay dhammaan laadahay. Waxaan dhisi doonaa maxkamadda dastuurka. Waxaan noqon doonaa madaxweyne ilaaliya sharciga ee aan u isticmaalin awoodda si qaldan, waayo waxaan ogahay sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Abu Mascuud Al-Ansaari isagoo garaacaya addoonkiisa markuu arkay: iclam yaa Abu Mascuud, yaa Aba Mascuud, inna Allaha aqdaru calayka minka calaa haada alghulaam. Awoodda aad wiilkan
adoonka ku ahaad u sheegarayso oo ku garaacayso ilaahay wuxuu leeyahay oo taas ka sareysa ayuu adiga kugu leeyahay marna ma isticmaali doono awood anoo u isticmaalaya muwaadin kale oo soomaaliyeed si gardara waxaan noqon doonaa madaxweyne ku dhaqma hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya allahu naxariistee mudane cabdirasaaq xaaji xuseen ee ahaa qofka ku habboon shaqada in la geeyo aftalyaani buu ku sheegay ilwomo justo alposto justo ayaan ku shaqayn doonaa qof walba wuxuu qaban yaqaanaan u dhiibaa hadduu ilaahay diidi waxaa jirta maahmaah norwejiyaan waxay tidhaahdaan de fiens ike dorli var baare dorli clar hawo xun ma jirtay dhahaan dhar xumaa jirta un haddii qabow uu jiro dharkii qabowgaad qaadanaysaa hadduu kuleel jiro dharka kuleelkaad qaadanaysaa ayadoo barf udaayo garan haddaad qaadato adaa isdilay taasoo micnaheedu yahay xaalad waliba dadkeeda waa haysanaa oo soomaaliyeed oo ka shaqayn kara amniga dadkeeda waa haysanaa dhaqaalaha dadkii dhisi lahaa waa haysanaa wax walba qof soomaaliyeed oo ka shaqeeyaan u haysanaa musiibadu waa naasnuujinta oo qof aan u qalmin booskiisa lagu xiriirinayo oo la leeyahay adiga ii joog meeshaan anaa kuu haaya si aad dal walba dalka u dhisto waa inaad dalkiisa dhistaa buuguu qoray paulo quelo oo lagu magacaabo like the flowing river ayaa waxaa ku jirtay wiil yar oo aabbihiisoo shaqaynayo oo akhrisanaya joornaal uu ku yidhi fadlan waxaad ka shaqaysaa waxaad ka shaqaysaa joornaalkan qaybtan ii dhis buu yidhi oo baaba-san raalli ahaada waqtiga ayaa aada cereeri u ah waa ka tegayaa taas waxaan rabaa inaan marka ugu dambayso idhaahdo reer awkay iyo la dow hafadee tan kale waa si kalean u sheegan doonaa edkin tookudun unin baaha anin baaha oo biilaahay idiidi ma disin dad kale siyaasan jarti ani dadkaas kale may ka shalcinaa gobay may jarel eraay madi kor ku koytan kuruyta kalaan kalaasan oo bukon korsitan unihanii kahaasan edkun isin biyaasano dad kale siyaasan hatu walsiin ku tuuge hadhowna walsiin ka dhibaatee tookudun uni fadaane unanasiya oob ilaahay diidi ooba kala laabudkun uni leh lamba loodis lay lakooyoo kalaale sidoo ilay unu ballalaadnanii argay yesin sugaas sidii oo dhagankaadu jar waxaan ku soo gebagabaynayaa waqtigu aada u yar dartiisa dad baa laga yaabaa hadalkayga inay dhibsadaan waxaan leeyahay xikmaddii ahayd if you are accustomed to privilege equality feels like oppression haddaad cadaalad darro ku caana maasho in badan inay dadku wada ceeshaan iscaburin bay dadka qaar ula muuqanaysaa hadduu ilaahay idmo waxaan musharax u ahay qof walba oo dulman qof walba oo la yidhi xilkan ma qaban kartid qof walba oo sistemku uu diiday qof walba ee raba inuu xilkan qabto ee shuruudo gaara sistematiga ay ku xiran yihiin ayaan musharax u ahay hadduu ilaahay diidno waxaana aad iyo aad iyo aad muhiim iigu ah maanta inaan halkan soo istaago laftigeeda ayaa aad muhiim iigu ah waxaan rajaynayaa in dad badan tookada tan xigta ay yimaadaan halkan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu